kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kasta oo aad daafaa caalamka aad ka joogtaan halkan waa youtube channel-kana libaaxyada geeska waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena faaqdaada wararka waadaan oo kale aad ka daawataan youtube channel-kana qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan haddii ee buweyne weydmana waxaa ka mid noqon doona madaxweyne farmaajo oo bixiyey mushaaraadka ciidamada ka hor munaasabadda xil wareejinta oo beri lagu wado inay ka qabsanto magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya filla soomaaliya oo war cusub ka soo saartay munaasabadda xil wareejinta oo beri madaxweynaha cusub si toosa xilkiisa ula wareegi doono xog la xiriirta fahad yaasiin oo ka dhoofay magaalada muqdisho warbixinadaasi wixii kaloo dheeri aynagu soo kordhay inta aynu ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii aad nagu cusubtiin subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada haddii jeer aynu halkan ku soo baahinno ka mid noqo daawaday qodob walba oo ka mid ah barnaamijkan aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qayb toose ee commentigana kaga soo arag kadib waata aynu ku bilowno markan qadar adeega bulshada Al-Rayyan Quran Online oo ah macad lagu barto culumta kala duwan ee diinta ayaa waxay si rasmi ah u bilowday duruusta waxaana si online ah markii ugu horeysay xaruntan ay wax ugu baraysaa ardayda ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa Al-Rayyan Quran Online waxaa sidoo kale dadka waaweyn ay weysaa fursado ay ku baran karaan Quraanka Kariimka iyo culuumta kale maamulka xarunta Al-Rayyan Quran Online waxa ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ay ugu bishaareenayaan inay u hayaan fursado gaar ah oo loogu talagalay ubadkooda maadaama ay ku nool yihiin wadamo shisheeye fursadahan uu soo bandhigay macadka Al-Rayyan Quran Online waxaa la socda ballanqaadyo xilli kooban caruurta lagu bari doono Quraanka tafsiirka iyo culuumta kale ee diiniga qaadashada duruusta ayaa xilligan bilaabatay waxaana xilli kasta heegan kugu ah macallimiinta Al-Rayyan Quran Online Al-Rayyan Quran Online fadlan yaan laga buuxin oo hore u soo gaar Al-Rayyan Quran Online oo kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqanaya marka la kulan aboon saaxiibyaal daawadayaal soo laabasho waxaan idinku bilaawnaa sida hordhac barnaamijkeena aad ku daawateen madaxweyne farmaajo ayaa bixiyey mushaaraadka ciidamada ka hor munaasabadda maalinta beri ah oo xilka ku wareejin doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ee xafiiskaasi jooga ayaa waxa uu maanta si rasmi ah uu saxiixay bixinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda maadaama maalinta beri lagu wado inuu si toos ah xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ugu wareejiyo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ilaa muhiim ah oo ka tirsan madaxtooyada qaranka ayaa inoo xaqiijiyeen ciidamada mushaaraadkooda in la bixiyo iyo shaqaalaha dowladda u shaqeeyaba guud ahaan bishan dhaqaalihii ay ku shaqeeyeen ayaa waxa uu saxiixay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxaa cabdillaahi farmaajo oo ay tahay in saxiixiisa ay ku baxdo maalinta beri ah ayaa lagu wadaa in madaxweynaha cusub ee qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka kala wareego madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo oo xafiiska sii joogay tan iyo 2017kii kadib markii uu ku guuleystay doorasho ka dhacday Muqdisho uu kaga guuleystay madaxweynihii xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud oo iminkan uu ku wareejinayo taladaas oo 2017kii isagaba uu kala wareegay taariikh cusub oo baga dhinaca siyaasadda ayaa u furantay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee 2 jeer dalkan ka noqda madaxweyne isaga oo weliba xilka kala wareegay madaxweyne waa isagoo xilka kala wareegaya madaxweynuhu isaga ku wareejiyay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabaddaas ayaa ka soconaysa magaalada Muqdisho iyadoo geesta kalena gudiga ku howlan qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta ay war ka soo saareen Cabdirashiid Maxamed Xaashid Duqa oo ah fayeenka madaxtooyada ayaa sheegay inay meel gabagabaah marayso xafladda xil wareejinta taas oo loo xil saaray gudi isku dhaf ah oo ka socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo afayeen Cabdirashiid ayaa sheegay in maalinta beri ah ay tahay maalinta rasmiga ah ee la qabanayo xafladda xil wareejinta taas oo ku taariikhaysan 23-ka bisha gudigu waxa uu go'aamiyay maalinta Isniinta inay noqoto maalinta la qabanayo munaasabadda xil wareejinta munaasabaddaas oo ka qabsoomi doonta madaxtooyada ayna xilka ku kala wareegi doonaan labada madaxweyne ayuu yiri sidoo kale waxa uu xusay in xafladda xil wareejinta ay ka qayb gali doonaan madaxda Soomaaliyeed
او كلية سلامركانا يسنجرين مسؤولين تلال شاشاية او لغو عزومي مناسبة داسي حلو ريجينتا وحاكا قيب غلي دونا مدحدة سوماليات اي كسوغن عاصمة دا هدي اي احان لهايين مدحدة دولد ودولد فدرالك يكو دولد قبلية دا قدون كبارلمان كحكومة دو و اي كسو قيب غلي دون تا يويري شلاي هيد مركي مدحوينا حفيز كسي جوغي جمهورية دا فدرالك سوماليا محمد عبد الله محمد فرماجو يا مدحويني ومدحوينها عصوبة جمهورية دا فدرالك سوماليا حسن شيخ محمود أي سوى ذا جرء كرمير قسمياً قودهان اسمها مدحتوية دا قرنكا لبدا مدحوينا يا مركيس الدحات كل مي مدحتوية دا قرنكا وحانا أي كولنكو ذا إساقا حقو ريستين حالة دا قود يدالك السيدي وذا جرء لوغسيان بقادي لهاقي دي سعود كدولة ديسكا سوماليا يوقبان قابضا مناسبة دا حلوري جنت مدحوينا سكستبارين تنياكو سو قبقبوني إسا الشنسان أو حفيز كجوغي مدحويني يوري دالك محمد عبد الله محاند فرماجو لوغات كاذي دورشا دي قبسون تيشن يطبان كيبشن نينكو قذي جيرنو إيمي مركنا ديا ينو أغنان حق الحرير تفاد ياسين حاجي داهير أيامان تهكام ببحي مقالبا مدشو يا عاصمة دا سوماليا لتاليها دينعا أمنiga قرنكا سيدو كلانا صور نقضي أغاسمي هوريه يأدان بسوغيدي سيردونكا قرنكا فاد ياسين حاجي داهير يساحيبتي ساقاركا حلبان هوري عبد الرحمن ديري أياما انتا كردو في قرون كديارة داهي مقالبا مدشو فاد يساحيبتي سا ياساكي مدشكرا عاي ديارة دا تركيش او مانتا سفر توسا كوتيجي سي مقالبا إستنبول اي عاصمة دا اوه دالكا تركيجا مانا عده دي إستنبول اي كوها كان دونان اي هدي كلا اوي كسي كود بي دونان او سفر ركلا قرشو دو يهي وحان نسيدو كلا انا عدين هدي فاد ياسين او سي توسا اوغا قوري مقدشو او او دبتشو كان نقان اي وحي كدن بيا ماني تبريو هو مناسبة دا حلو ريجينتا مدحويناها عصوبة جمهورية دا يكدع يصفر لصوماليا فهدا يالو حنتاين وهامل كيلي دولدي وقاميني محمد عبد الله محمد فرماجو بلس صاحب دا فهدا او حوغا مهيمة ودوسية ورباهين تا يا شيقيا ان لبطة دبات كدب ودب وقصو اللعبان ايو مقالة دا مقدشي عاصمة دا صوماليا فهدا يا صاحب دي سلو داقة ان سفر مدوكو بان وقتغي دونا دالكا تركيغا يدوان لوغين قرشاها كوغي دا من سعودال كيسا دالكا تركيغا عاصل لغو وذافاد مركو ديبوغو سولابتو عاصمة دا مغدوشو ينو دادا لبادن وكو بيحيو سيدي ووهيلي لها كورسيغا هوبس ديتن الليح ووهوري دورش اللو قبتي سيغا كوسو قوليستي بلسي نتيجة دا كورسيغا اسا يبابيين قوديغا دورشوين كهير فدرال او وحبا كمجيران كوت المامي فهد ياسين حاجي داهير ايان لوغين سيداح وكو وجيه دونو هليستا كرسيغان ما داما كرسيغان لو بدين ايو انو كسو لابتو فارح شايق عبدالقادر وروف دي ساحيب لون الله مدحونا عصوبة جمهورية دا فدرالك سوماليا محمد عبدالله ومدحونا عصوبة جمهورية دا فدرالك هاي سوماليا حسن شيق محمود مركن داوضي الله وحان انتا اسكسو قبقبين الناقو دهان برامش كان نفاق ذات ده وراركا جنرال كان اللي بحيث قيس كاد كده ونسين برامش كان ملا عيني تندوب وكل مدونة نبادينا غياري